dowladda Mareykanka ayaa walaac ka muujisay heshiiska isafgarad ee dhowaan Soomaaliland iyo Itoobiya ku gaadheen Addis Ababa oo Itoobiya lagaga kireynayo 20 kiiloomitir oo badda Soomaaliland iyadoo Soomaaliland la aqoonsanayo. Johan Karbaay oo ah agaasimaha isgaarsiinta ee Golaha Amniga Qaranka Mareykanka ayaa saxaafadda u sheegay in Washington ay xidhiir la sameynayso dananayaasha gobolka sida Midowga Afrika iyo 8 dal ee ka tirsan urur goboleedka IGAD si ay uga hortagaan heshiiska is-afgarad ee aan dhammayska tirnayn. Mudane Kirbay ayaa sheegay in ay ka walwalsan yihiin heshiiska, dowladda Mareykankuna marar badan caddaysay inay taageersan tahay ixtiraamna u hayso madaxbannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Agaasime Karbaay ayaa bayaamiyay in xaaladdu ay keenayso walaac dhanka amniga qaranka Mareykanka, waxaana uu tilmaamay in heshiiskani carqalad ku noqonayo dagaalka lagula jiro ururka xag jirka ah, isagoo si gaar ah u xusay in ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya uu ka heli karo dhiirigelin uu ku fuliyo howlo amni darro ah. Mudane Kirbay ayaa caddeeyay in Al-Shabaab ay weli gobolka ku tahay khatar amni oo aanu Geeska Afrika qaadi karin colaad labaad. Mas-uulkani ka tirsan Golaha Amniga Qaranka Mareykanka ayaa ah mas-uulkii ugu sarreeyay ee Mareykanka, waxaana hadalkiisa ka muuqda go'aanka Mareykanka ee ku aadan heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya. Heshiiskani is-afgarad ee dhex maray Soomaaliland iyo Itoobiya 10-dii bishan ayaa dhaliyay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطي رأي هذه إذا دماني يديد سيدا سان سهل إي في سي بلاس حوالات تاج بانجي غف إي أديق إزقاسين تا أكو سورت قرينا يينا صومالي يقيمة جوك صوع الكفتير وفي أب كلاس ودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا